kana warka ofisan wabdi ballaarin oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxmuud oo ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium kaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 80 hoggaamiyaal oo ka kala socday qaaradaha Afrika iyo Yurub ayaa lagu soo waramayaa inuu dib u laabtay iyadoo lagu soo waramayo in madaxweynaha ka hor inta uusan tagin magaalada Muqdisho uu sii mari doono dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Brussels waxay sidoo kale ay kulan ay la qaateen hoggaamiyaal ka kala socday dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Holland iyo weliba Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud ayaa kala hadlay hoggaamiyaashaasi xiriirka dalalkaas Yurub iyo weliba dalka Soomaaliya iyo sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen arrimaha ammaanka iyo weliba arrimo kale oo dhinaca siyaasadda ah. Shirka ka socday magaalada Brussels ee xarunta midowga Yurub ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 80 hoggaamiyaal oo ka kala socday dalalka Afrika iyo weliba qaaradda Yurub. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay xiriirka dalalka Afrika iyo qaaradda tan Yurub, iyadoo hoggaamiyaashii ka hadlay inta badan diiradda lagu saaray ajendooyinka shirkaasi looga hadlayay arrimaha tahriibta iyo weliba dhalinyarada oo sida baan uga laanaya badda Mediterranean-ka. Waxayna isla afgarteen oo shirka ka soo baxay qodobadii ka soo baxayna ugu waaweynaa in la joojiyo tahriibta maadaama dalalka Afrika dadka ugu badan soo tahriiba iyagu ay ka mid yihiin. Waxaana la sheegay in dhalinyarada shaqo abuuris loo sameeyo si ayna u soo tahriibin. Hoggaamiyaashii ka socday dalalka Yurub ayaa waxay sheegeen in dhaqaale badan ay ku bixin doonaan sidii tahriibta loo joojin lahaa si shaqo loogu abuuro, halka ay ku bixin lahaayeen inay qaabilaan oo sharci ay siiyaan taa beddelkeeda ay ku bedeli doonaan in dhaqaale ay ku siiyaan dalalka Afrika si loo yareeyo dhibaatooyinka shaqo la'aanta oo sababta inta badan tahriibta. Shirkan ayaa waxa uu ahaa shir waxyaabo badan ay uga hadleen gaar ahaan arrimaha Afrika.